kulan wacano wanaagsan daawadyaal meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tibinteenna wararkee sahal t v warbixintan waxaan ku dul istaagi doonnaa hadduu rabi idmo dagaallo khadhaadh oo maanta gelinkii dambe ka bilowday qaybo e ka mid aha galbeedka gobolka city maleeshiyaadka ciidamada liyuga canfarta iyo jabhadda ogogomo ayaa mar kale weerar laxaadle ku soo qaaday shacabka xoolodhaqatadaha ee aagga qodaaraan ee degmada dhuunyar ee gobolka city ee dowla degaanka soomaalida kooxdan oo markaasi iskood isku soo abaabulay ayaa weerar halisa ku soo qaaday agagaarkaasi qodaaraan wuxuuna maanta dagaalkani noqday kii abid ugu cuslaa ee eh galbeedka gobolka city ka dhaca iyadoo subaxnimadii saakaydae hore ay xabado markaasi aan tayo badan lahayn ay ku soo tuureen laakiin dagaalka xooggiisa wuxuu dhacay maanta gelinkii dambe meydadka canfarta ayaa maanta meel walba wadhan kuwaasoo maanta jab xooggan lagu gaadhsiiyey sidoo kale qaybo ka mid ahaa kornayladii hogaaminaysay ciidamada maleeshiyada canfarta iyo sidoo kale jabhadda ogogomo ayaa maanta laga dilay islamarkaana waxa ay noqdeen kuwo kale dhantaalmay korneyl cali cabdalla oo ah ninkii kun sagaal boqol sagaashan iyo toddobadii dhisay magaalada qalacleh ee u dhaxaysay magaalooyinka garbaciise iyo gawani oo qayb weyn ka qaatay xasuuqii magaalada garbaciisa islamarkaana ahaa hoggaankii sare ee kooxda jabhadda ah ee ogogomo iyo korneyl case oo ahaa hogaanka tababarkiiyo dhismaha jabhadda argagixisada ee ogogomo iyo labaatan iyo siddeed xubnood oo ay ku soo weerareen maanta ayaa halkaasi lagu laayey waan idinla wadaagi lahayn muuqaalo markaasi argagax leh oo laga soo duubay meydadka canfarta oo meel walba wadhan galabta iyo ilaa caawa laakiin ma suurtagelayso inaan halkan idinku soo gudbinno sawiraanta meydadka iyo dhaawacyada markaasi is-daba-oolka ahaa dagaalkan ayaa wuxuu noqday kii abid ugu cuslaa sidoo kalena jab xooggan lagu gaadhsiiyey canfarta iyadoo marba marka ka dambaysa jabka kasoo gaadrhaya ciidamada liyu booliska ee deegaanka soomaalida uu noqday himid is-daba-ool ahaa ciidamada layug booliiska ee deegaanka soomaalida ayaa guulo muhiim oo taariikhi aha kala soo hoyday maleeshiyada canfarta ciidamada layuuga ee deegaankaasi canfarta iyo sidoo kale jabhadda ugugumo ee deegaankaasi ka dagaalanta intooda oos garabsaday ayaa saf ballaadhan ku soo qaaday weerar aha kaasi oo laba jiho aha waxa ayna rabeen in gebi ahaanba aagii dhowaan laga bixiyey ee laga qabsaday in ay mar kale gacanta ku dhigaan laakiin taasi waxaa iska diiday ciidamada liyw booliiska ee deegaanka soomaalida iyo shacabka galbeedka city oo isgarabsanaya waxayna noqdeen kuwo guulo waaweyn kala soo hoyday dagaalkii khadhaadhaa ee gabalka layskula dhacsaday aagga qoodaaran ee degmada dhuunyar e galbeedka city oo maanta dagaalka xooggiisa uu gelankii dambe ilaa galabta uu ka socday ayaa hadda wararka aynu helina waxa ay, ay sheegayaan in meydadka canfarta halkaasi uu wadrhan yahay isla markaana dhaawaca si loo soo kale qaado lalaayahay sidoo kale aagga madaceel ayaa weerar jiho kale ah ay, ay ka soo qaadeen gelinkii dambe ee maanta kaasi o ay rabeen in si dhebar jebis aha ay dhulkaasi mar kale u qabsadaan hase yeeshee waxaa iska diiday islamarkaana dib u baacsaday ciidamada liyu booliska kuwaasoo iyaga masoo jeystayaal ah waxayna garab yen, city, oh yen, ye, ka helayeen shacabka galbeedka city oo hiil iyo hooba la garab taagan kuwa hubka haysta mooyeen kuwa shacabkahana waxa ay ku daba wadaan caanaha hilibka iyo sidoo kale biyaha kuwaasoo ku sii dhiirigelinaya in dagaalada halkaasi ay ka sii wadaan canfarta maxay uga dhigan tahay caawa in korneyl cali عبدالله او اهاني كي كن سغال بقول سغاشا يتوضو ديت اسا ين مقالة دا قلع ليه ايو دا حيسا مقالوين كا قربعيسا ايا قاواني او قيبوين ناكا قاتي حسوقي قربعيسا اين مانتا حال كاسي لقو ديلي اسا قاو كري اهمها واحا كوتي رحوم ناكا ليه او سر سري قواص او هو قامين ايه ايه دا قالكا لحدي سانا ايه قلبيت كا سيتي وكا سعدي واحا ناكمي دا سرا كيل سر سري سر kaalin lixaadla ka qaatay dagaalada ka socda galbeedka city iyo hasuuqii ba'anaa ee loo geystay shacabka gobolkaasi city hase yeeshee maanta waxay noqdeen kuwa dhulka ka hooseeya islamarkaana maanta naftoodai ku waayay iyaga oo dhanka kale intii soo hadhayna markaasi firxidkooda ay ku carareen dhanka garbaciise iyo buuraleydaasi dagaalkan oo u muuqda inuu yahay mid ahliha islamarkaana marba marka ka dambaysa ayse soo abaabulayaan ayaa ugu dambeyn rag saraakiil sarsare iyo markaasi kornaylaha oo magac ku lahaa jabhaddaasi uguguma ee argagixisada ah iyo sidoo kale maleeshiyadaasi canfarta maanta halkaasi laaga reebay waxayna caawa uga dhigan tahay habeen madow oo mugdaha islamarkaana meel walba looga baroor diiqayo magaalada soomaaliya ee caasimada deegaanka axmaarada caawa sawaxanka iyo baroordiiqda ayaa cirrka isku shareertay waxaana gebi ahaanba markaasi buuq badan uu ka dhashay qaabka ah loo jebiyey maleeshiyadii iyo kooxihii loo abaabulay in dadka soomaalida ah ee gobolkaasi citi ee deegaanka soomaalida ku dhaqan ay soo baabi'iyaan iyo qaabka ah loola dhaqmay waxaana ilaayo hadda maamulka deegaankaasi canfarta ah ka dhaadhicila qaabka loo xasuuqay iyo madaxda sare ee halkaasi maanta lagu laayay huubka isagu waa tirabeel dhaawacuna isaga intaasi wuu kasii badan yahay waxaana la sheegay in dhaawac aad u tiro badan lagu soo uruurinayo qaybo ka mid ah gobolkaasi city kuwaas oo la dabiibayo inta kale ee dhimatayna waxaa loo sameeyey xabaal wadareedyo kuwaas oo dhammaan degmooyinka dhuunyar iyo agagaarkeeda maanta cagaf cagafta lagu qodayo godad waaweyn oo markaasi lagu shubayo deegaanka soomaalida ayaa guul muhiim ah markan ka gaadhay oo kama dambays inay tahay u muuqato canfartana ay ku quusan doonto maadaamo canfartu aysan ahayn kuwo quusanaya islamarkaana taageerooyin ballaadhan ka helaya dhanka dowladda sare maadaamo xilka ugu sarreeya ee difaaca ay iyagu shaqsi markaasi deegaankooda laga soo doortay u hayo waxaana baahinteennii hore idinku soo tawinay in caashe si maxamed ay tahay mid kaalin weyn ka ciyaaraysa dagaalka galbeedka city islamarkaana ku taageeraysa la dagaalida sidoo kalena u adeegsanaysaa in qaybo ka mid a ciidamada militariga ee xuduudahasi ilaaliya ay dagaalka qayb ka noqdaan si kastaba haatee dagaalkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid laga sheekeeyo sannado dambe So waxaana si og ma er si mar kasta weerarka soo qaadaya waa maleeshiyada canfarta iyagoo markaasi saddex qaybood u kala socda waa jabhadda oguguma ee argagixisada iyo ciidamada la yuugay deegaanka canfarta iyo sidoo kale maleeshiyadaasi xoolo dhaqatada boobka iyo dhaca muddooyinkii u dambeysay u geysanaysay hase yeeshee mar walba ay weerar isku dayaan waxay noqdaan kuwo ku guul daraysta islamarkaana jab xooggan kala kulma geesiyaasha dhiiran li ee liyu booliska iyo e shacabka galbeedka city ciidamada e deegaanka soomaalida ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo guulo waaweyn oo lasoo taaban karo ka gaadhay dagaalada galbeedka city dagaalkan oo maanta galay maalintii toddobaad oo xidhiidha maadaama maalmihii u dambeysay uu dagaalku yar fududaa laakiin dagaalkan ayaa wuxuu noqday kii ugu adkaa abid ee ciidamada liyu booliska deegaanka soomaalida iyo kooxaha huwantaha ee dhulka deegaanka soomaalida boobka ku haya u dhexeeyey waxaana ciidamada liyu booliska qaarkood ay sheegeen in la celcelinayo islamarkaana afarta degma ee gacanta deegaanka soomaalida ka maqan ay bariiso qabow gacanta kusoo dhigi lahaayeen walow dhanka kale ay yar tahay sida khasaaraha rasmiga aha ee loo heli kara iyo xogahaasi maadaama dhanka isgaadhsiinta la jaray islamarkaana qaybaha korontadana gebi ahaanba galbeedka city ay ka maqan tahay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay haddana waxaa jira xogo hordhaca kuwaas oo aynu ka helayno qaar ka mid ahaa ciidamada liyu booliska ee jiidaha hore ku sugan waxaana jira muuqaallo ay soo duubeen iyo sidoo kale sawiraan markaasi meydadka kornaylada iyo sidoo kale kornaylo ku-xigeennada ay ka soo qaadeen kuwaas oo noo saamaxayn aaladdan aan wararka idinku soo gudbinno in aan iyagana idinku soo gudbinno maadaama ay caqabad ku noqonayso islamarkaana ay u badan tahay in aaladdani aynan oggolaan doonin laakiin <laughs> waxaa jira muuqaalo markaa si argagaxleh oo aad u foolxun oo laga soo duubay maleeshiyada canfarta ah ee maanta gelinkii dambe halkaasi lagu jabiyey weli kaylo dhaanta iyo buuq badan baa laga dareemayaa deegaankaasi canfarta maadaamo rag madax u ahaa isla markaana udub dhexaad u ahaa oo ay ku tiirsanaayeen kana dagaalamayay galbeedka city maantaa halkaasi lagaga reebay maleeshiyadii tabarta yarayd ee halkaasi isku soo garabsatay daawad yaal xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idiinku soo gudbin doonnaa hadduu rabi idmo nabadgelyo